Haddii ay nin badan maqalo heesaha qaranka oo wadaniyadda oo ay ka mid tahay hankii qaranka rumoobay, macnaheedu waa tan oo kale uuno waxyaabihii inoo qorshaysnaa ayuunbaynu wada qabsannay. Agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka socda hay-adaha mashruuca maamul daadejinta ee GBLG-ga ayaa magaalada Gabiley ku yimid ee kormeer ay ugu kuurgelayaan sida uu mashruuca GBLG-gu uga fulay magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintani oo ugu horreyn xarunta dowladda hoose kulan kula qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha GBLG-gu ka hirgeliyey gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda mashruuca maamul daadejinta ee GBLG-ga oo intii uu kormeerku socday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kormeerkani iyo sida uu mashruucani uga fulay gobolka Gabiley. Waxaa muuqata horumar weyn oo la taaban karo, fulitaan u fulay siyaasaddii qaranka ee ahayd maamul daadejinta. Marka aynu eegno dhinaca waxbarashada, runta marka la eego waxa ay Gabiley lagu qalantaa horta 100% in lagu soo wareejiyo oo ay la wareegaan, annaguna aanu diyaar u nahay maamulka iyo hirgelinta mashaariicda iskuullada primary-ga oo dhan gebi ahaanba intay leeyihiin, iyadoo ay maanta u muuqato inay hanteen. Waxaa taa noogu xigta in aanu ku soo wareejino haddii Ilaahay ka dhigo qorshaha iyagu maalin alla maalinta ay u diyaar garoobaan iskuullada second level-ka ama secondary-ga. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonaan ilaa iyo heer jaamacadeed waxbarashada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka iyo tiimkiisa dadaalka ay muujiyeen quruxda iyo bilicda iskuullada ka muuqata. Iskuulka maanta aan tagnay waxa uu ka muuqatay garoon aad u qurux badan oo garoomada caalamiga ka mid ah. Taas waxay suuro gelinaysaa inuu kordho enrollment-ka ama isdiiwaangelinta ardaydu, waayo caruurta waxyaabo badan baa dhiiri geliya. Haddii aynu nin badan maqalo heesaha qaranka oo wadaniyadda oo ay ka mid tahay hankii qaranka rumoobay, macnaheedu waa tan oo kale uuno waxyaabihii inoo qorshaysnaa ayuunbaynu wada qabsannay. Runtii kormeerkani wuxuu ahaa waxaa la yidhaah kormeer wadareed aanu sannadkiiba loogu kuurgalo horumarka ay degmadu samaysay xagga degma ahaan dhaqaalaheeda waxay horumar ka samaysay iyo mashaariic iyo barnaamijka JBLG-ga wixii horumara ee ay qabteen iyo wixii u qorshaysnaa sidii ay u qabteen iyo siday u fuliyeen in loo kuurgalo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda hoose Gabiley iyo maamulkeeda. Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada gobolka. Badan oo ay ku hubinayeen wasaaradaha iyo hay-adaha JBLG ay ka wada shaqeeyaan dowladaha hoose ayaa gobolka khaasatan degmada Gabiley noogu yimi. Waxa ay ka markaatay kicee runtii sida ay degmada Gabiley waajibaadkeedii uga soo baxday isha macalina 2021 baan u soo bandhignay waxyaalihii aanu wada fulinaynay iyo waxyaalaha aanu gaar u fulinaynay ee la xidhiidha mashruucaasi. Sidoo kalena waxaanu la wadaagnay sanadkan 2022 iyo waxyaalaha qorshaysan. Farxad bay noo tahay runtii waxyaalihii aanu qorshaynay ee caafimaadka la xidhiidhay ee waxbarashada la xidhiidhay inay si wanaagsan u fuleen, iyadoo ay xusid mudan tahay runtii inaanu adeegyo aanu ku soo kordhinay runtii waxbarashada, tusaale ahaan garoomo rooga oo aanu iskuullada hoose dhexe ka dhisnay oo aanu ugu talagalnay inay kor u qaadaan runtii haybadda iskuullada dowliga iyo moralka ardayda waxbaranaysa. Runtii waxaan arkanaa rajo wanaagsan oo ifasa oo qurux badan. Gabiley runtii maanta waxay noqotay leaderska degmooyinka badankooda hogaaminaysa. Annaga ka maamul ahaana waxna ogaan mar walba inaanu sii abdate gareyno oo aan sii saxno oo aan sii qurxino. Sakariye Nuux Ibraahim, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.